ciidamada dowladda soomaaliya ayaa la wareegay deegaano u dhexeeya degmada maxaasi weliba degmada matabaan ee gobolka hiiraan ee bartamaha soomaaliya oo muddooyinkii ku sugnaayeen maleeshaadka al-shabaab. ciidamadan oo la socda guddoomiyaha gobolkan hiiraan ayaa ujeedku waxa uu yahay sidii al-shabaab looga saari lahaa dhulka miyiga ah ee gobolkan hiiraan. shabaabka ku sugan dhulka miyiga ah ee gobolkan hiiraan ayaa muddooyinkan waxa ay culayso kala kulmeen ciidamada dowladda maleeshiyaad deegaanka ah, waxaana sidoo kale jiray duqeymo dhinaca cirka ah oo markaa shabaab lala beegsaday. al-shabaab ayaa waxay hadda bilaabeen inay culayso saaraan dadka reer miyiga ah ee gobolkan hiiraan oo markii hore la daalaa dhacayay abaaro daba dheeraaday. maanta waxay isgaarsiinta ka jareen deegaanada kale ah Buutalaale, Goobo, Bukare, Teedan iyo weliba degmada Maxaas ee gobolkan hiiraan wax isgaarsiin ay ka jirin. culaysyada shabaab dadka reer miyiga ah ay saareen ee gobolkan hiiraan ayaa waxaa imaanaysaa in dadka reer miyiga ay kala kulmeen culaysyo kala duwan. guddoomiyaha gobolka hiiraan Cali Jeyte Cusmaan oo muddo bil ka badan ku sugan degmada Matabaan iyo weliba deegaano hoos yimaada ayaa waxa uu sheegay in howlgallada ay socon doonaan inta laga saarayo al-shabaab deegaanada waqooyi ee gobolkan hiiraan. howlgallada ciidamada dowladda ay ka sameynayaan gobolkan hiiraan ayaa waxaa soo dhaweeyay dadka rayidka ah ee ku dhaqan dhulka miyiga ah, kuwaasoo inta badan culaysyo kala kulma al-shabaab. Ibraahim Maxamed Geedi, warbaahinta qaranka, Beledweyne.